ra-iisul wasaaraha dowladda ku meelgaarka ee Soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo ayaa maanta kormeer howleed ku tegey aagagga hore ee dagaalka ee ay iskaga soo horjeedaan ciidamada dowladda ku meelgaarka ee Soomaaliya iyo kooxaha ka soo horjeeda. Ra-iisul wasaare farmaajo ayaa kormeerkiisa ku tegey degmada Boondheere oo ah goobta ugu daran ee ay ka dhaceen dagaaladii ugu dambeeyey ayna ciidamada dowladda ku meelgaarka ee Soomaaliya dagaaladaasi guulo ka gaareen iyagoo ka qabsaday kooxaha ka soo horjeeda aagag dagaal oo cusub welina ku sii siqaya meelaha ay ku sugan yihiin kooxahaasi. Ra-iisul wasaare maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo ayaa intii uu ku guda jiray kormeerkiisa wuxuu mahad ballaaran u celiyey ciidamada dowladda ku meelgaarka ee Soomaaliya iyo kuwa nabad ilaalinta ah ee AMISOM ee iyagu garab siiya dowladda Soomaaliya. waxaan u imid inaan arko goobtii ee xalay dagaalku ka dhacay oo aanu cadowga guulaysanay nagu soo duushay sida khatarada ah doonaysa waddanka inay dadka soomaaliyeedna waxay disho. Dee ilaah baa mahad leh ciidamadeena qaabka sida waxay muujiyeen geesinimo weyn. Waxaa intaas dheer walaalaha iyagu walaalaha iyaga ee AMISOM iyaga naftigooda difaaca qayb ka ah oo halkan u yimid in ay ummadda Soomaaliyeed qaxday. Ra-iisul wasaare farmaajo ayaa intaa ku daray in dowladdu ay muddo badan kooxaha ka soo horjeeda ay nabad ugu baaqday balse ay dantu kaliftay in dagaaladii ugu dambeeyey looga dilo ku dhowaad 50 qof halka laga dhaawacay tiro intaasi ka badan. AMISOM iyo ciidamadeena qalabka sida oo ina isku dhaarsadeen in ay waddankan ku soo celiyaan xasiloonidii iyo nabadgelyadii lagu yaqaanay. Marka waa ilaahay mahadiis in aan ka guulaysanay. Waxaa looga dilay halkaas 4 wax gaaraya ama ka badan 4 iyo 3 dhaawac wax malaha cadad malaha. Waa ku baaqnay nabad, waan u sheegay nabad in aysan digdam uusan daadan ummadda Soomaaliyeedna aysan qaxin. Waa u dirnay ergo nabadeed oo ah ka bax dagaalka dadka dhibaatada u geysanina colaadda ha dhammaato. Haddee maalin walba iyagaa soo duulaya. Ilaahay waa caadil, ilaahay wuxuu arkay inay xaqdarro ku socdaan, ilaahayna waa jabiyey, waana jabayaa. Kormeerkani uu ku tegey goobaha hore ee dagaalka ra-iisul wasaaraha dowladda ku meelgaarka ee Soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo ayaa ku soo beegmaya xilli maalmihii ugu dambeeyey ay magaalada muqdisho ka dhacayeen dagaallo ay si weyn guulo uga gaareen ciidamada dowladda ku meelgaarka ee Soomaaliya, wuxuuna ra-iisul wasaaruhu ballan qaaday inay sii wadi doonaan howlgallada ay ku baacsanayaan kooxaha ka soo horjeeda tan iyo inta ay amni ka dhigayaan guud ahaan dalka gaar ahaan magaalada Muqdisho. Mahad Maxamed Sheekh, Universal TV, Muqdisho.